iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu qaybahooda kala duwan ay qabsadeen in safar ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ku tegey deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmud, gaar ahaana magaalada dhuusamareeb, uu ujeedkiisu yahay in uu wadahadal la yeesho ahlu sunna waljamaaca, ayaa xukuumadda soomaaliya waxay beenisay arrintani. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa waxa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare roobla uusan qorshaysan la kulanka hoggaanka ahlu sunna waljamaaca. ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble qorshaha uu tegay dhuusamareeb kuma jirto inuu wadahadal la galo ahlu sunnada hubaysan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. xubno ka mid ah hoggaanka ahlu sunna ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaanka bohol ee gobolka galgaduud, waxaana dhowaan fashilmay wadahadalo lagu dhexdhexaadinayay iyaga iyo dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug. dad badan ayaa u arkayay in safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ku tegay deegaanada galmudug ay qayb ka tahay la kulanka hoggaanka ahlu sunna iyo sidoo kale kala hadalka daminta xiisadda ka dhex jirta labada dhinac, maadaama weli ahlu sunna ay ku adkaysanayso in iyagu sida ay waxu doonayaan wax uga fulaan deegaanada maamulka galmudug, maamulka halkaasi ka jirana uu arrintan ka dhagaadeegayo. idaaros magane wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom.